له دعربروق مركاي مسكحة هذا كسر دعده واحد حسوس سنيسا ضوحي هالست بدنا إجل عفتي نفب بدن يهان تدودي بحر وضوح الضوحي ده وجب بيها بدن الأمراء قبل كل مرة تجح واحد نقص مرتين مرة كقار إن لقوا أم ليبا واحد نقص مرتين مرة كقار ضد كومة كتيرة واحد نقولي أن ضدك كل نتيلا واحد يقول يا بقنا أنا كي واحد هاي جديد كخرم اسمه في سادة كوي راد الأمراء أو حد يشير قاله أو خسارها gaarigi cidii lahayd iyo cidii ganacsatada ahayd oo raraa labadii khasaare ku dhacay waxa igu xasuusta badnayd waxa ahayd maalintan halkan ka joojilay niman loo wada oo sawaaqiina oo laba nina ay doonayeen inay duux geliyaan lo'di ay ku talaabiyeen inay leeyihiin wax weeyaan way tabaalanayaan lo'dan qaar baa iyagoo foolanaya oo dhaqtar lagu wado waxaan ku dhigay halka joojin jiray qaar baa iyagoo jooga foosha ku qaban jirto lagaga umulin jiray meesha dooxan agtiisa halkaana qaar baa lagaga umuliyay halkaana qaar baa lagaga umuliyay oo dhaqtar lala gaarayo oo kooma ku jira ayaa halkaa waxaan kugu dhigay dhiigbax uguma dhiman jiray waxaanu ahayn baabuurta waaweyn baanu wadanaa oo briishka baqdintiisu lahaa markaanu marayno dhibna uu nagu ahaa daaki fara badan iyo baqdi fara badan baan kala kulmi jiray oo nin hanti fara badan sida baan ahay si aanu dadka lafaha ugu badbaadino laba xalig baanu xili jirnay oo heegan baanu ahaan jirnay dhibaato badana wajitay rag baa nagula dagaalamay xataa meesha oo la jiiray kabacdi ku dhintay dhismaha biriishka deegaanka dacarburuq oo gobolka maroodijeex ka tirsan waa lagu guulaystay dhammaystirkeeda waxaa la hirgeliyey biriish quwad quruux iyo adkaysiba leh oo dadka Soomaaliland wax weyn ka bedelaya isku socodkii dhinaca gaadiidka ee bulshada ku kala nool gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dooxa dacarburuq marka uu maankaaga ku soo dhaco waxaad xasuusanaysaa dhibaatadii joogtada ahayd ee uu ku hayay shacabiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee u kala gooshaya ama u kala socdaalaya gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Biyaha quwadda leh ee togan maraya ayaa galaaftay nafaha dad badan oo reer Soomaaliland ah, waxaana ku burburay hanti xooga taasoo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhiigbax ku ahayd. Dadyowga jidkan maraya ayaa waqti badan kaga lumi jiray xilliga roobabku da'ayaan. Qof kasta oo deegaanada Soomaaliland u kala socdaalaana waqtiyada roobka ee raxmaadka la da'ayaan wadnaha ayuu furta ku hayay, isagoo xasuusan dhibaatooyinka dooxyada rogmanaya ee jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Maxaa khatar lagala kulmi jiray dooxa dacarburuq waqtiyadii hore? Waxaan wadduuxa dooxyada ugu biyaha badan la emra gobolka maroodijeex dooxyada ugu biyaha badan le biyaha mara weeye, marka waxa weeye dhib badan ayaa lagala kulmi jiray. Dhibtaasoo ahayd bilmataal hadduu imikoo kale roob ku soo dooro saacadan aynu joogno oo afartii goobaha waxa baabuurta ku socota dariiqa maraysa ee bari iyo galbeed u kala socda, marka halkaa laga joojiyo kontroolku yahay kontrool, halkaa laga sameeyo laga joojiyo askarta aynu joojino. Habeenada qaar buu saddexda habeennimo ama afarta ama waaguba ku bari jiray roob damoodaaya, waana doox aada u weyn oo dhowr meelood ka yimaada, halkan sii ka yimaada, halkaa buuraha hoostooda ka yimaada, ilaa wixii cadaadli ka sokeeya ka yimaada, dabis ka yimaada. Dooxaasi marka la eego maal iyo nafba Soomaaliland lagama siixan jirin ilaa madaxweynaha, ilaa qofka ugu hooseeya ee halkaa jooga dacarburuq, ilaa madaxweynaha inta baabuurta la fasaxayo heegan buu qof waliba ku jiri jiray. Qof buu qaaday, dad buu qaaday, dad baa ku dhintay, xoolaha ku dhintay. Waxaa nagu soo martay mararka qaar dad kooma ku jira oo aanu sidaan deylaha u baryayna inaanu duuxaas noqdo aanuna ku noqo berbera kula noqo qofka bilaadanka. Dhibaatooyin fara badan buu wataa raxmadda Ilaahay nagu haysa, raxmaddana waa loo baahan yahay. Intaan mas-uulka ka ahaa in labada duux marka laisku daro waxay noqonayaan dadka ku dhintay ilaa 50 qof bay ku noqonayaan. Dadka qaar baa 3 walaalaa iyo 2 walaalaa ayaa ku jiray oo hablo u badan
ورغو بدن فاميلي دبا هلكن كودته لبا ولا سدح ولا لايو iyo yimid wadirkooda afarto maal ku wada bitan marka ilaahay uu naxristayna cid la cidii ku dhimatay cid wax ku yaxay looday iyo cidii maal kaga baxayba cid dhimatayna allah ugu naxristo cidii maal kaga baxayna ilaahay ciyi hasiyo dib badan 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 la soo koobi kareen ayuu baalkaas ku hayay nagu hayay oo dadka ilaalintoodu nagu hayay oo heeginkan ugu jiraabu nagu hayay oo wuxuu nagu hayay macnaha dadna hadin marku soo dhaco qof waliba uu xishoor Soomaaliland waxaa dhacay sabaran aanu ka shaqayn jiray dadka barbaro kale iyo waxaanu ka sii fikir jiray maqaas daaqi misaata ka hargeysa dooxo ka sii gaar daar lagu taa socod dhaqtar lagu wado waxaan kuu dhahay halkaa joojin jiray qaar baas iyagoo jooga foosha ku qabin jirto lagaga umulin jiray magaalada meesha in dooxan agtiisa halkaana qaar baa lagaga umuli halkaana qaar baa lagaga umuli dad xataa gawaad shil baabuur oo gawaadi la dhacday oo dhaqtar lala gaarayo oo kooma ku jira ayaa halkaa waxaan kugu dhigbax ugu dhigan jiray maxaan ku raaday ama sadde dirq lagu gaarsiin jirayeen isbitaalada bismillaahi raxmaani raxiim culayska ugu badani wuxuu ku dhici jiray horta wuxuu ku dhici jiray maamulka iyo biliiska oo baabuurtaas xoog ka hor joogsan jiray midda kale markay argeyso oo dhammi halkaa isugu timaado magaaladii naa laba hudheel ama saddex hudheel leedahay cuntaa laga waayi jiray oo roodhi baa laga waayi jiray oo dadka culayskoo dhan wuxuu ku dhici jiray xaafadaha xitaa la seexan jiray roobku wuxuu soo dhici jiray baa marmarka qaar laga yaabaa 12 duurnimo waxna saddexda habeennimona waa laga tallaabi jiray ilaa intaa culaysku magaaladu uu saara waxa igu xasuusta badneyd waxa ahayd maalintan halkan ka joojinay niman lo wada oo sawaaqiyiina oo laba nina ay doonayeen inay dooxa geliyaan lo'dii ay ku tallaabiyeen inay leeyihiin wax weeyaan way dabaalanayaan lo'dan labadii nin baanu qabanna ee lo'dii baan dib u celinay labadii nin baan qaban kari weyn nin ka mid a galay daaxi markuu halkaa barta ka marayaabu xagga u kala jeediyo birihii kaabadaha ayuu qabsaday markuu qabsaday buu kii kale ka daba galay annagoo eryeenaynu galay deedna xagga saru ka maro labada lugood bu isugu dhufto intuu laalaadiyay buu kii kale birta haystayna kusii dhufto labadiiba miidkoodaan ka soo qaadnay meel halkaasoo xidhan oo biixidhan ahayd xoolihii baa la sii deynayaa dad baa raacaya amba dad baa magaalooyinka tirooyinkan oo kala tegaya magaaladii inay ku luqays odhanayaan halkaasi waagu ugu beryahay caruurta yaryar maana ku aamini jirin markuu cirka daruur yeesho raxmadu da-ayso waanu ka horyaac jira meelaha madanka xitaa inay ku soo ciyaaraan maanaanayn maanaan ku aamini jirin dooxa magacaygu waa salama cismaan xasan runtii haddaad dooxan aad wax iga weydiisid dad badan oo Soomaaliland magacyo maamuusba ku lahaa ayaa naf iyo maalba ku waayey kulley daaki fara badan iyo baqdi fara badan baan kala kulmi jiray oo nin hanti fara badan sida baan ahay marka daakiga iyo baqdin biyaha xaggoodaaba labadaba waan ka cabsi qabay runtii dhibaato badan bay ahayd aad iyo aad bay dhibaatadeedu u badnayd laba checkpointi baan lahayn laba kontarool si aanu dadka lafoog u badbaadino laba xalig baanu xili jirnay oo heegan baanu ahaan jirnay dhibaato badan la wajitay rag baa nagula dagaalamay xataa meesha oo la jiiray kabacdi ku dhintay diidna oo meydkoodi shan maalmood dib u raadinayna ummadda dhibaato badan bay ku haysay ciidanka dhibaato badan bay ku haysay habeen iyo maalin waan soo jeedi jirnay oo lafaha dadka ayaan badbaadin jiray 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2019-kii ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi dhagax dhigay mashruuc muhiim u ahaa shacbiga iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo ahaa mashruuca lagu dhisayo jidka Berbera Corridor oo ay ku jiraan Bariisho ahmiyad weyn u leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mashruucan miisaan kale waxaa jamhuuriyadda ka taageerayay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliland ay wadaagaan xiriir saaxiibtinimo mid iskaashi iyo dane wax isweydaarsi halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagxadhigga dib u dhiska iyo ballaarinta jidka Berbera uga jaaday oo loo yaqaano Berbera Corridor jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir wuxuuna Soomaaliland ku xidhayaa Ethiopia dal dhaqaalihiisu xawli u korayo dadkiisuna ka badan yahay 100 milyan laga yaabo inay soo socdaan ilaa 250 milyan kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inoo tartano dowladaha jaarka inaynu qaybtiina ka qaadano u adeegiska 100 milyan ee Ethiopia iyo shaqaytooda
سجال يلا باتنكي أبريل جوجي يلا بدي يكون يكوب يلا باتنكي مدحونها كمورية الصومال لأن مدن موسبيح عبدي أجروسن أهمية برشد أيوليهين حبسمي صعدك بالشدة إسلام ركانة قرش لججهر تجيو خسارها الضحية ده أي كرميري لسمياش برشد لجب بنينيو شدك هالبوله إسكحرة مرسد بربرة يا عاصمة دلك كمورية الصومال لان الحمد لله هذه أضمن لكم أطاقينا شقارها دو حنك شقينا إياه إنجينير هذا شقارها له لما أنتم با هذه أضمن لكم أقادرين أولا لكم أطاقيا شقارة وعانا قرانك وحيسان رونتي ووحلق فرحا ما أنت إنا مريم بريتشادي هالكن وأنه هذه الأسرة كان آخر كيس بريتشادي كوي قوانا أولا لما أنتونا سيديد يلا باتنكي بشي لباد ee sanadkan aynu horantiisa ku jirno ee 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jiray mashruuca la mahadiyay oo laga dhameystiray briishka degmada Dacarburuq oo khatar ku ahaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bulshadiisa iyo hantidooda Rahmaan Rahiim Alhamdulillahi Rabbil Alamin maanta waa mucraajkii oo waa maalin barakeysan oo umada islaamka badankood waa fasax inagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan ee furayna bridge-ka waxaan aad iyo aad u mahadnaqayna dawladda imaaraadka carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo inoo in badan ku soo joognay nidaamkeedii balamaha ay u qaadeen ay ku taageeraan Soomaaliland oo dadka iyo airport-ka iyo wadada ay ka mid yihiin oo runtii ah daaq walaaltinimo oo mucaawaro walaaleed ah shirkadda dhisaysa dadka ay waa shirkadda mushtar iyo heshiisooda ay heshiisooda galay ba mushtar laakiin hawsha garoonka iyo wadadan waxay dhaw u caawiyay dawladda imaaraadka carabta mashruuc ay taa leeg dawladda dadka way nooga suutan tahay dadkoodu oo ay nooga dhow yihiin dawladdooduna way nooga suutan tahay oo waa dawladdi intaas oo caawinaysa siisay iyo wixii kala soo raacaba aad iyo aad baan abaalka ugu haynaa Soomaaliland dadkeedu iyo ummadeeduna abaalka way gudaa su'aalaha waxa tiraahdaa bawdeen rag baalma mid baa qaawinay hadii maanta wax ka yar fiye Soomaaliland xagga dhaqaalaha insha Allah waynu gudi doonaa waa hawl inagu deen layno galay oo walaaltinimo inagu maqan briishka laga qotomiyay dooxa ugu biyaha badan dooxeyda xiriirsan ee ku yaala dhabaha isku xira caasimadda Hargeysa iyo Masrada Barbara maxaa laga faa'iidi doonaa maxaase lagaga reysan doonaa dibti uu hore ugu hayay bulshada Soomaaliland furahaantii imi ku halka reysanana ee briish bal sameeyay alxamdulillaah umad way dul marasa ee togiyan ku celin jiray dadka waa laga reysanaya anaguna wal kala sanaa dibti badnayd ee la haystay maanta waa raaxo maanta raaxa lagu jiraa wada la daawanayo dawladda iyo hay'adihii inoo sameeyay cid walba oo baahda qayna maanta waa lagu raaxaysanaya maantana de waa ilaahay mahdi wada la dhisay wada la qurxiyay een kulliide waa laga raaxaysanaya oo dawladda Soomaaliland iyo madaxweynadeeda iyo maxaan ku dhahay cidii kale ee kambariga ka qayb qaatay dhisay ba ilaahay xasanada ka siiyo ilaahay maxaan ku dhahay ha barakeeyo een maanta waxaan ka filaynaa de markastaba in la marayo habeen iyo maalinba iyo hadda waaba ku naxayba oo jirkasiyo markaa halka ka arkay ayaan baa aad ugu farxayba waxaan ku leeyahay warbada xariga nalooga jiray koodi bunda fiican baan loo dhisay waxaan rajaynaynaa mid tayo leh in Ilaahay nooga dhigo de maanta waa maasha Allah waa maalin lagu wax lagu farxo waa wax ku dayasho mudan way idinka arkaya alxamdulillaah rabbil caalamiin baan u leenahay waxa weeyaan inta waxaan u leenahay hadii aanu nahay in maxaan ku dhahday degmadan Laasgeel ummadan ku nool iyo de in kastaba Ilaahay baan horta u mahadnaqayna marka hore marka dambana waxaan leenahay inta uu horeeyo madaxweynaha Muuse Biix Cabdi iyo maxaan ku raahdayay wixii muwaadila iyo intii ka qayb qaadatay ee sameysay iyo intii shaqaalaha ka ahaydba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro waana maasha Allah oo wax lagu farxaa runtii aad iyo aad dadka ka hawlgalay dad dawladda soo abaabushay dhammaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wadada alxamdulillaah xitaa wadada laftigeedu horumarinta Soomaaliland waa ka qayb waxa la leeyahay tahayna
هل كان كسي دقاشي إن شاء الله؟ إيه مثلا هذا قارئ كان وده وده مستعمل سند تراجسي. أنا قوم دو دربان وده تراكوها مرة ركاب هاي مرة قارئ وده إنت با. مرة كأذ ياد بنوسود وين شركة نورد استيو مدحونها حركة كشر إياه دمان شعب كسومن لا كقاب قاتبة. أذ ياد بيوون أكسنت وده. الحمد لله الحمد لله. أو إله إلا هو منقو. ما أنت وعينه هاي السنة تاريخ رحلة. قف إلى هيد ليه موياني قف الأو وتجاد ليه دوحة مرة فرينا إنا ونانو بركة مقالين خمرة سان جواردة سبير كديمة وردمة وردمة ونانو تو الله الله إنك استوى أنا يدك كينو عقل بدل الله ينانو قرني قف مقالات شيء لكن ما أنت هديه لهين نقص ما بريش كده عربوك يكي أوبر خليه يبريش ده دل كينو له حسن يكينو وقول بعث بدلايو لطول مريو لقول راح سنة يو إلهي مهدي بانو لنا هو إلهي مهدي وحلونا وأنت ولا جلسي له هذا إن شاء الله بإذن الله كريم ما الآن ما تهين يدور لنا اعترافي وأين أديه وكل جوش لنا وين الصومري صدق بريش كان الصومري واحد مدة إنه بريش كان ينجح ناكل اعترافيه لا تكسيون هنا طول بريش كاس إلا نسمه إن شاء الله كان وين قاري إن شاء الله بإذن الله كريم Take it.